ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay golaha dhaqaalaha qaran ee Soomaaliya waxaana shirkaasi looga wada hadlayay warshaha deyn afinta Soomaaliya sida warkaasi arintaas ku aadan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Ciise Cabdi Ciise Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa golaha dhaqaalaha qaranka la qaatay kulan looga hadlayay dardargelinta qorshaha deyn cafinta istaraatiijiyadda maalgashiga dalka kobcinta dhaqaalaha kordhinta dakhliga dowladda iyo iskaashiga dhaqaale ee gobolka geeska Afrika golaha dhaqaalaha qaranka ee adeegsanaya cilmi baaris dheeraad ah iyo cadeymo ayaa dowladda kala taliyay arrimaha dhaqaalaha dalka iyagoo sidoo kalena dowladda tala ka siiyay diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh taasi oo caawinaysa isku dubaridka kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshaha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dikreeto ku magacaabay golaha dhaqaalaha qaranka Julaay 12kii 2018 waxana si rasmi ah loo daahfuray Agoosto 11kii 2018 dawladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay in deynta laga cafiyo isla markaana dalku horumar u gaaro taasi oo dardar xoogan ay ku wadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre Ciise Cabdi Ciise Puntland TV Muqdisho